xawaaladda Transphere Galaxy oo in ka badan 40 waddan xarumo ku leh ayaa waxa ay bandhig ku sameysay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Transphere Galaxy ayaa ah xawaaladaha ugu dhaqsaha badan ee ku yaala waddanka Sweden. Madaxa suuqgeynta Mustafa Cismaan Ibrahim oo aan kula kulmay goobtaasi ay bandhigga ku sameynayeen ayaa waxaan weydiiyay waxa uu qabsoomay maalmihii ay halkaas ku sugnayeen. Waad mahadsan tahay walaal, waxyaabo badan baa loo qabsoomay oo ay ka mid tahay in bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ajaanibta laftigooduba inay halkan ku soo booqdaan shirkadda oo runtii ay waxna weydiiyaan macaamiisha hore laftigeedana haysanay laftigeeda naga midka laftigoodu inaanu dee iyaga laftigooda dhegaysano. Marka waxyaabo badan baa loo qabsoomay iyo dad badan oo laftigooda halkan kula kulanay oo adeegan aad ula dhacay. Marka wax fiican baa runtii wiigan halkan joognay noo qabsoomay. Waa tahay Mustafa, imisa sannadood baa wadeen hawshan? ilaa 2015 ilaa maanta shaqaynaynaa. Marka shirkadu waxay leedahay waqti fiican oo ay ku hana qaaday, marka wax badan oo wanaagsanna way noo qabsameen. Ma dadka Soomaaliyeed unbaa wax idinka dirsadaa mise populationka Sweden ku nooloodhan? Populationka Sweden ku nooloodhan baa lacag naga dirsan kara oo ilaa 70 ilaa ama 40 dal un ku dhow baan lacagaha u dirnaa. Marka Soomaaliyeed waddamadaasi buu ka mid yahay. Ama Ethiopia ha noqoto, ama Turkiga ha noqoto, ama ha noqoto Kenya ama Soomaaliya, yacni waddamadaas oo dhan baa qofku lacag u diri karaa. Waxyaabaan kaga duwanahay shirkadaha kale ay ka mid yihiin sida qiimaha, dee qofku inaanu xarun buu u baahnayn inuu soo booqdo. Marka runtii aad baa loola dhacsan yahay shirkadda. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii Mustafa, waxaan ku weydiinayaa maxaa higsanaysaan inaad mustaqbalka kusoo kordhisaan waddanka Sweden iyo waddamada kale aad ka hawlgashaan? Runtii waxaan isleenahay dhinaca hormuud baan lunahay dhinaca xawaaladaha. Runtii shirkadaha ugu dambeeyey maanta lagu hadlay inta badan leh ayaan ku jirnaa. Marka waxaan isleenahay inaan sii horumarino mooye, inaanan dib u dhici doonin. Wax badan oo wanaagsan oo badan oo horumar dhinacaan waan soo wadnaa. Marka mar walba technology-gan la socdaa, technology-gu meesha uu socdo ayay shirkaduna u guureysaa. Waxaan joognaa maanta xarunta ugu weyn, centrum-ka ugu weyn ee Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Maanta wuxuu ahaa qorshaha iyagu inaan halkan runtii kula kulmo macaamiisheeda, iyadoo nusoo bandhigaynay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin sida SoPay. Waxa kale oo runtii shirkadda aanu doonaynaa la wadaagno macaamiisha cusub iyo macaamiisheeda laftigeeda runtii nagu xidhan ee degan Stockholm, maadaama halkan ay yimaadaan inta badan. Sababtaas ugu badneyd maanta inaan halkan kulanka ku qabanno. Runtii waxyaabo badan oo wanaagsan baa noo qabsoomay, macaamiil badan baa nagu soo biiray. Waxaan qabaa in guul fiican runtii ay shirkaddu higsanayso. Waana mahadsantahay. Yuusuf Cabdalla, dhagax tuub telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.